ka hortagga masiibadaa iyo gurmadka dadka loo fidinayo waxaa waajib inagu a inaynu si wada jira uga wada shaqayn arrinta soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada oo hadba kiinna taagdaran taageera weligii maanta halkii bay taagantahy maanta oo taariikhdu ay ta taa ay tahay sideeddii bisha novembaraaunaaiy waxay sheegaysaa in ugu yaraan siddeed boqol lixdan iyo afar kun oo qof oo muwaadiniinoo soomaaliyeed ay saamaysay daaradkan flash floodska la yidhaahdo ee ka soo rogmanaya deegaanada ethoobia waxay warbixintu kaloo sheegaysaa inay barakaceen ugu yaraan saddex boqol iyo sagaal iyo toban kun oo muwaadinn oo soomaaliyeed oo ay ka barakaceen guryihii barihii iyo degaanadii ay nabadda ku joogeen kana shaqaysanayeen laga soo bilaabo ilaa iyo degaanada gedo baar dheere luuq buur dhuubo doolow degaanada eel ceelwaaq degaanadaasoo dhan ilaa iyo jubbooyinka afmadow dhoobley waajid meesha la yidhaahdo jamaame qansax dheere buurxakaba er berdaale meelahaasoo dhan aada bay u saamaynaysa ilaa magaaladii baydhabo intaasi waxaa ku soo xigay iyana webiga la yidhaahdo webi shabeelle iyo degaanada uu dhex maranay iyonaa halis ba-an baa soo food saareysa waxaa halis ku jira oo ayaamaha soo socda loo yaabaa مجالوين كاي كمدي بلدوين شوهر هر يدمان انت وبيغو مرو و هر ربع مركا و هر رسا انا ينو اسلوغا نو تلابا دو و نكسن ا لغابن كرامر كاي نغو تا مصيبة ده دا و ا لغو هر تاغو ما هادي هوك تا لاهي ا علينا يا هاي دا صدمة سيدا اي تلفون ندا قف قف صوماليا او تلفون غراء او ان مغلين هل يسكيل علي و oo dadka aan loo degeyn ma jirto sida ay dadka warkaa uga dhergiyeen waxaase soo noq noqonaysa dadkii soomaaliyeed iyagoo warkii qaba in duruufaha adag ay ku jiraan aanay u saamixin inay guuraan oo ay ka fogaadaan degaanada halistu ay soo food saarayso amaba aanay haysan tasiilaadkii ay ku guuri lahaayeen waa halka ay ahamiyaddeedu markaa aada u weynaanayso in ay warka ka maqlaan mas-uuliyiinta kala duwan ee soomaaliyeed sida xildhibaanada oo deegaanada ka soo jeeda aad iyo aadna waan uga mahad celinaya xildhibaannada siday isu xilqaameen nama ay odhan diyaarada nasaaro dadkii aannu dultagno ee waxayna yidhaahdeen dadkii u adeega oo wax u qabta doonyaha halkaa gawaarhidaa saaran hadda waa ilaa shan dooniyood waxaanu rabnaa in loo kala diro degaanada sida ay u kala halis badan yihiin sida baar dheere iyo dolow oo kale waxaanu doonyo geynay innagoo hay-adaha isticmaalayna iyo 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 daryooga kala duwan ee caawiya dowladda iyo dadka soomaaliyeed magaalada luq doonnidii la geeyey sida ay wax u tartay dadka ma maleyn kartin oe dadka loo soo badbaadiyey waa doonyaha yaryare aada ku arkaysaan liido iyo lagu kalluumaysto waxaa la rabaa in boqollaal doonniya dadkii la gaadhsiiyo si ay ubadbaad u badbaaddaan waxaan intaan raacinayaa ka sokow ka hortagga iyo wacyigelinta waxqabad baa loo baahan yahay dadka marka doonyaha loo diro hadda magaalada baar dheero oo kale laba dhinac bay u kala go'day galbeedka iyo bariga deegaanada qaar baan ilaa doonni wax loogu geeyo cunto aanay dadku meel ay ka adreegtaan baanay haysan marka abaartani waxay sintay ninkii waxiibsan karaeyey iyo kii aan waxiibsan karayn ayay sintay oo iskusi in loogu gurmado loogu baahan yahay gurmadka waxaa ka mid ah ay dadku u baahan yihiin doonyo waxaa ka mid a cunto qalalan oo aan u baahnayn in la kariyo waxaa ka mid a marakaneeco iyo teendhooyin dadka marka la geeye meela ay ku samata baxaan waxaa ka mid a transport iyo logisticski arrinta lagu fulin lahaa waxaan rabaa markaa halkan tasiilaadka kale iyo arrimuhu say u kala baxbaxayaan in badan baad ka maqashaan ha-adda sodme inaan kala hadlo dhowr qolo

in diyaarada la helo helo kobtaro iyo noocyada kala duwan hadba garoonku sida uu yahay oo duruuftiisay ku xidhan tahay qoladaa horta si toosaan ula hadlaynaa waana shiri doonnaa in arintaa ay ku sii tala galaan oo samafal fara badan iyo gurmad ay niyadda sii geliyaen qolada labaad ee aanu hadda lana kulannay wax badanna ka sugaynaa waa baacmishtariga soomaaliyeed oo mar walba iyagoo heegan ugu jira gurmadka ummaddooda aad iyo aad baa iyagana looga dhursugayaa inay heer walbay joogaan gobol iyo degmo iyo heer magaalo madaxba ay ummaddooda u gurmadaan waxaannu kaloo halkan si toosa ugala hadlaynaa bulshada soomaaliyeed ee sharfan ee ku dhaqan dalka debadiisa ee qurbo joogta oo kharashaadka ay dalka u soo diraan iyagu hooyooyinka iyo aabbayaasha soomaaliyeed e ubadka ku korsanaya meelaha kharashaadka ay dalka usoo diraan وكبداً يهي خرشات كباش عالم كورن نجس وقلا يجا إيه و أن اغنى على سيرة سارن يباه إيه يها عمر والبد بولان حضنا وحنو مركل كذا البنا إن إنا يدت إيه كود دا الصومالي يد مدن أو الصومالي نما إنه يسوق أجر منه أو مل والبو تشوكتان من سوتا ملبورن لندن سويدن جدة أفريقيا إيه زامبيا إيه سوت أفريقيا meel walba aad joogtaan intaad israadsataan wa aad masaajidada iyo meelaha aad ku kulmaysaan isugu timaadaan dadkiinnii si aad u caawin lahaydeen inaad wax ka qabataan baa la doonaya innagana haddaynu nahay xukuumaddii iyo sharci-dejintii iyo howlwadaennadii dowladda federaalk soomaaliyeed iyo dowladaha xubinta ka ah iyo cid walba awoodule inay gacan ka gaysato ka hortagga masiibadaa iyo gurmadka dadka loo fidinayo waxaa waajib inagu aa inaynu si wada jira uga wada shaqayno arrinta oo aynu tamarteenna iyo awooddeenna isu geyno sidii ay suugaantii soomaaliyeed u odhan jirtay soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada oo hadba kiinna taagdaran taageera weligeen waafi ap wablicathon casriga oo ka qabtiraya adeegyadada maaliyadeed sida saad sahal efic balaas xawaalo taaj bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo ku suurtagelinaya inaad soomaaliya qiimo jabo ku soo wici kartid waafi ab kala soo deg abstoreka ama baleystoreka waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurba joogta